kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay Cabdicasaal Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay isku xilqaameen inay u gargaaraan walaalahooda muslimiinta ah ee ku dhibaataysan fatahaadda webiga shabeelle oo ka geystay gobolka Hiiraan waxaan soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo la hadlay shabeelle islamarkaana u gurmanaya shacabka ku dhibaataysan deegaanada uu maro webiga shabeelle ee fatahaadda uu ka sameeyey barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaramada midoobay ayaa dhinaceeda waxay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto ka qaybgalka gurmadka fatahaadda webiga shabeelle barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa bayaan uu soo saaray ergeyga u qaabilsan qaramada midoobay arrimaha soomaaliya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka soomaaliya iyo ganacsada muqdisho ayaa iyagana waxa ay sheegeen inay ku deeqayaan lacago loogu talagalay in dadka uu sameeyey fatahaadda webiga shabeelle gargaar loogu sameeyo barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba qeybaha kala duwan ee ganacsada soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlaya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa intaan ku guda jirno waxyaabaha ku soo kordho tibintu anigu Cabdicasaal Guuleed haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle TV ee u diyaargarooba waagaa keen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diradda shabeelle dhalinyaro Soomaaliyeed oo la magacbaxay magaca Hiil Walaal ayaa waxa ay bilaabeen ololo ay ugu gurmanayaan dadka ee waxyeelada kasoo gaartay fatahaadda webiga shabeelle dhalinyaradan ayaa lagu arkayay wadooyinka magaalada Muqdisho iyagoo taagan islamarkaana wata boorar iyo weliba sawiro ay ku xadhan yihiin dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan dhalinyaradan ayaa waxa ay sheegeen in ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ee iyagu jecel inay sadaqaystaan si dadka shacabka ah ee dhibaatada kasoo gaadhay fatahaadda webiga shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan loo gaasiin lahaa gargaarka yar ee iska aruurinayaan iyo kuwa kale ee ka aruurinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan dhalinyaradan ayaa waxay galayeen xarumaha ganacsi ee ku yaalla Muqdisho iyagoo dadka wadada marayana weydiinaya qof walba waxa uu awoodo islamarkaana uu ku caawin karo walaalkiisa kale ee dhibaatada ku haysa gobolka Hiiraan haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa la hadlay shabeelle islamarkaana weydiiyey dareenkooda iyagoona sheegay in ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay xilli walba inay isgarab taagaan si kooda dhibaataysan u caawiyo midkooda waxhaystaa hadda waxaan la daawataan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo wariyeena maxamuud cabdinaasir soo feesana uu la kulmay xilli ay ku guda jireen howlaha u gurmashada dadka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan waxayna sheegeen inay ka damqadeen markii arkeen muuqaalada iyo warbixinada laga soo tabinayo gobolkaasi ee ku aadan qaabka xilligan uu fatahaadda u sameeyey webiga shabeelle iyagoona ugu baaqay dadka kale waxhaysta in qof walba wuxuu awoodo oo karaankiisa ah ugu deeqo shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhibaataysan gobolka Hiiraan gaar ahaan fatahaadda gurigeenni aan ka soo kacnay waxaan haysanaa caawada waxaan ku laabano hooy aan seexana haysanaa maryaha xirna haysanaa waxaa jira walaalaheena oo ilaahay musiibo uga dhigay in wiigas ku fatahay aanan haysan waxay cunaan waxay cabaan iyo waxay xirtaan qaarkood caafimaad darro ay la ildaran yihiin waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaalida oo lagu yaqaan deeqsinimada inay nagu caawiyaan intii karaankooda waxay awoodaan kunka nus doolarka waxay waxba haysan ka hagran hal doolar laba doolar shan latacity qof walba wuxuu awood ay ka qaadaan si Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dadka walaalaheena ee dhibaateysan oo wax ugu tarmaan dhalinyaradan waxaan ku baaqayaa bulshada magaalada Muqdisho dhalinyaradan isxilqaantay ee u soo kacay ee qoraxdan ku ordaya kuna shaqeynaya una socda walaalahooda dartood u soo kacay Ilaahay dartiis in ayagana aan wax caqabada laga horgelin oo lagu sadaqeeyo haddaad awoodinna aad ducada ugu darto magacaygu waa Muuse Axmed Afrax aad iyo aad u mahadsantihiin booqashadana soo booqateen iyo nidaamka wadaan oo gurmad beledweyne biyobaxda ka soo baxday iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid a waxaan leeyahay dadka muslimiinta ama dadka gaar ahaan Soomaaliyeed oo waxhaysta inay maxaa ku leedahay dadka isxilqaamay oo dadaala oo dadkaas walaalahooda u gurmanaya inay aysan ku dhibin ay caawiyaan ay waxay ahaayaan isiiyaan waxa maanta dhibato ayaa maxaa ku leedahay ka hore waxaad maxaa ku leedahay reebatana
wax adduunyo yaalla way waxba tareemayaan marka waxaan leeyahay dadka ha la caawiyo intii la caawin karo ha la caawiyo insha allahu dadaa ku dhintay dadaa maxaa kuleeda ku barakacay dadaa geed dusha saaran waxaan leeyahay dadka ha la caawiyo boqolkiiba boqol arrintaasi waa arrin maxaa kuleedahay arrin loo kala haran maahan ha lagu dadaalan lahay arrintaas insha allahu haddii kana aad iyo aad u maasatiin sidaa ugu dadaalaysaan oo maxaa kuleedahay u gurmanaysaan ood u bixinaysaan xoogiina iyo dhaqaalihiina wixiina u bixinaysaan aad iyo aad u maasatiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee igu u gurmanaya dadka ku dhibaataysan fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysta gobolka Hiiraan. Dhallinyaradan ayaa waxay sheegeen in ay aad howlgeli doonaan si dadkaasi loo gargaari lahaa, iyagoona ugu baaqeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay garab istaagaan dadka walaalaha ah ee ku dhibaataysan halka. Wagaagan daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobo kale ayaa inoo soo socdo oo inta badan la xiriira arrimaha fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysta gobolka Hiiraan. Wagaagan daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Diiradda Shabeelle, gaar ahaan arrimihii fatahaadda webiga Shabeelle. Arrintan ayaa waxay noqotay mid dareenka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad joogaba dareenkooda kicisay, maadaama dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan ay tahay mid aad u daran. Inta badan waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsigii, waxbarashada, caafimaadkii iyo weliba deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka mid ah ayaa xilligan waxaa wajahayaan biyo aad u fara badan oo webiga uu ku soo butaacay. Taas ayaa keentay in dad badan oo hore u deganaa gudaha magaalada Beledweyne hadda inay noqdaan kuwo hoy la'aana. Intaba dadka ayaa waxaa la geeyay meelaha taagga ah ee buuraha gobolka Hiiraan ku teedsan, gaar ahaan magaalada Beledweyne dusheeda, deegaanka lagu magacaabo janta Kundisho, halkaa oo dadka ay aad ugu soo barakaceen kuwa oo kasoo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay halka. Markaad daawato muuqaalada laga soo tabinayo halkaa, ayaa waxaa muuqda in xaaladdu ay tahay mid aad u adag, maadaama hadda lagu guda jiro wejigii hore ee ugurmashada dadka ku dhibaataysan fatahaaddaasi. Qaramada Midoobay ayaa iyadu waxa ay sheegtay inay u diyaar garowday ka qayb galka gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle. Gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Iswaan, ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha caalamiga diyaar u yihiin taageeridda lagu gurmanayo dadka uu waxyeelada kasoo gaaray fatahaadda webiga Shabeelle iyo Kanjuba. James Iswaan ayaa waxa uu sheegay in qaramada midoobay diyaar u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay kala shaqeyso gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan fatahaadaha. Danjire Iswaan ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka cunada adduunka WFP uu diyaarinayo diyaaradaha gumaatiga u kaca oo gogol xaaraya taageerida dadaalada wax qabadka bini'aadinimo ee magaalada Beledweyne iyo goobaha kale ee dhibaatadu ka jirto. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xafiiska taageerada qaramada midoobay Soomaaliya in si kumeel gaar ah loo adeegsado helikobterada si aan gacan ugu geysano fulinta howlgallada baadigoobka iyo samatabixinta dadka ku waxyeeloobay fatahaadda, ayuu yiri Danjire James Iswaan. Mr. Iswaan ayaa waxa uu sheegay in xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada iyo hay-adda samafalka ay la shaqeynayaan mas-uuliyiinta si degdeg ah ay ugu gaarsiinayaan gurmad lagu badbaadin dadka dhibaatadu ay kasoo gaadhay fatahaadda. Haddaba qaramada midoobay ayaa iyadu waxa ay sheegtay in hadda wado qorshe ay dadkaasi ugu gargaarayso, islamarkaana hadda la wado baadigoob ku aadan dadka waxyeelada kasoo gaadhay ee fatahaadda webiga. Inta badan waxaa la arkayay magaalada Beledweyne diyaaradaha helikobterka oo ay qaramada midoobay leedahay kuwa AMISOM oo dul heebaabaya magaalada si ay u baadigoobaan dadka geedaha dushooda saaran ee iyagu aanan awoodin inay dhexmaraan biyaha aadka uga badan magaalada. Inta badan magaalada ayaad waxaad arkaysaa in biyaha ay aad u xad-dhaafeen, waxayna jirsadeen joog gaaraya 1-2 mitir iyo wax ka badan. Inta badan magaalada Beledweyne ayaa waxaa sanadkiiba xilligan oo kale waxaa ka dhaca musiibo dhanka webiga ah oo uu ku soo fataho, ilaa haddana aysan jirin qorshe dowladda iyo weliba hay-adaha caalamiga ah ay u badbaadinayaan dadkaasi soo laalaabashada fatahaadda uu sanadkiiba mar xilligan oo kale uu geysto webiga. Xilligii dowladda dhexe ayaa aysan dhici jirin arrimaha noocan oo kale ah, balse hadda ayaa waxay muuqataa in dowladda iyo weliba tii dowladihii ka horreeyay kuwaan ay inta badan ay soo laalaabtaan fatahaadda uu webiga uu ka geysto gobolka Hiiraan iyo meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose oo inta badan webiga Shabeelle uu aad u maro. Dhinaca kale, webiga Jubbaaya waxaa la soo sheegayaa deegaanada uu maro in qaybo ka mid ah
وفتهاي ولو قصارها لسبر دقوا أي أدو دران تهاي تنبرد ويني وغاك إن داو وديال وحينوصو صعودة دودة صماليا يولي بك نحصد صماليا دو يقو كو باقي إن غرغار إغو تلاقلين غرر وغرسين دونان ديغانا دا وبيغا شبه اللي كفتهاي قبل كهيران مسكح لغو تدالي إلا أنكر شوامال مرق لغو شقي إلا قروح وامال وقال كان داو وديال ولي وحان كوغودو جرنا ارميه فتهادها وبيغا شبيل لو انت بدن برامج كينا يور كينا اد كو داواني سيني داتكا كونول ديغانادا غلمودوغ ايا وحا اي كو سو بيرين دالادا لو غورمانايو شعبكا سومالييد ايغو كو ديباتيسان غوبلكا هيران يا قيبا كاميدا غوبلكا شبيلادا دخه حدبا غودومي هوره اي غوبلكا غلغدود ايا وحا او كو باقاي ان لو باهان يها ان شعبكا سومالييد ايغو كو ديباتيسان غوبلكا هيران لو غارغارو وحا ونا شيغاي كان غلمودوغ اهان اي حد ودان قورشو كو ااده سي داتكاسي لو عاوين لها يوسف ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasii loo gargaaro waxa uu dhanka kalena ka hadlay gudi uu dhawaan oo magacaabay madax xukuumadda galmudug Axmed Shaakir Cali Xasan oo ku aadanaa sidii gargaar bini'aadnimo loo gaarsiin lahaa gobolka Hiiraan waxaan rabaa inaan halkan u sheego dadweynaha waxa gudi magacaabay Sheikh Maxamed Shaakir ee madax xukuumadda galmudug asagoo ula jeeda in loo gurmado dhibaatadii ka dhacday meesha la yiraahdo Beledweyne webiga shabeel uu ku fatahay dhibaatadii weli taagan tahay webiyaashi ay weli fatahmayaan ummadiina biyiga dhex shirto waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed hadday dal joogan ee reer Galmudug gaar ahaan reer Galgaduudeed annaga deris ah annaga walaal ah annaga dad u ah annaga xigta u ah in dadka loo gurmado si wanaagsan loogu gurmado si ciisana loogu gurmado ama dal ha joogeen ama dabad ha joogeen dadka muslimka oo walaalaheena iyagana walaalahooda waxaan u sheegaynaa hadda la isu gurman waa dhibaato waa ninkii baahday wuxuu yiri baahi wax ka daran uma jiraan cadaab baa ahaatee laakiin cadaabkuusa kaasi arag baahidu waa dhib weeye jiradu dhib weeye xanuunku dhib weeye qofka waa muslimka qofka kale waa ximintiis ximintu hadday ku xanuuntay jirkoo dhan baa ku wada xanuunaya ummaduna sida axaadiisu sheegayso saasoo kale weeye waxaanu rabnaa walaalayaalow inaan gurmanno yaa la siyaasadayn siyaasadu saa kuma le siyaasad ma rabn uma doonayno arrintaas sidii kale wixii waxaan rabnaa walaalnimo inaan u gurmanno annagoo siyaasad fiirin annagoo wax kala fiirin dadka dhibaatada haysato waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo gobolada dhex ku nool iyo dadka dibaddaaba qofkii 10 ar iyo loona uu naafixiyo qofkii 20 geel iyo loona uu naafixiyo qofkii lacag haysta inuu lacag bixiyo qofkii 2 teendho haysta inuu mid bixiyo qofkii haysta 10 kiish inuu 2 bixiyo inaannu gurmanno oo dadka u gurmanno oo walaalnimo ugu gurmanno oo ahalnimo ugu gurmanno oo bilow aaninimo ugu gurmanno oo ilaahay darti ugu gurmanno baan idinka codsanaynaa annagoo gudi ah annagoo magaalada ah annagoo walaal iyo akhribo iyo ahalba ah waxaan codsanayaa sida culimada diinka ugaasada nabadoonnada waxgaradka haweenka ciidamada kulli in loo gurmado qofkii mushaar qaata oo maanta gobolada dhexe gaar ahaan Galgaduud qaar ahaan dhul Soomaaliyeed iyo Gurceel iyo jooga mushaarkiisa 3 dhig waa inuu meel bixiyaa qofkii tukaan lahu wixiisa wax weyn waa inuu ka bixiyaa waa in loo gurmadaa dadka dhibaatadu haysato ilmahaaga wixii qaban lahaa haddii saas ku dhacdo wixii hooyada iyo aabaha qaban lahaa wixii adiga ku qaban lahaa baa haysta dadka dibadda waxaan ka codsanaynaa inay si wanaagsan u soo gurmadaan qof walbaaba wuxuu heli karaa inuu soo tuuro akoomaan u sameynayna annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa wixii aad noo dhiibtaan inaanu sidaa noo dhiibteen u gaarsiin doono annagu waxba kaman rabno waxaan cunna kaman rabno waxaan cunna ilaahay baan na siiyey ma doonayno inaan khiyaano degmo walba
iyo tuulo walba waxay bixinayso inay soo raacdo oo ogaato waxay bixiday dadkii loogu talagalay inay gaareenayaan kale saas aanu rabnaa insha Allah waxaan idinka codsanaynaa in aad codsiga u dhiga fognaataan inaan isu soo baxno inaan musiiba hadday dhacdo waa la gurmadaa waa la isu hiiliyaa waa la is waxtaraa waa la is walaashadaa war magaaladaanu ka dhiidanaa gaadima sunaanidu markay ku dhacdo way isu gurmadaani miyaynaan isu gurmanayn waa wada dhalanay abti baanu sunnahay adeeraanu sunnahay derisaan nahay dhinacaan isku haynaa inaanu aamusno intaas waxaadna qabto maan haddaanu nahay gobolada gaar ahaan galgaduud nama qabato ummadda soomaaliyeed oo webigu hadba ku soo bataacayo oo bixi waayey oo wax cuni waayey oo hadba taxaynu ku dhimane oo ma qabato annagana naba qabato waxaan ku codsanayaa codsiga in loo dhiga fududaado inaan la dhayalsan inaan la waxayn qof walba uga barreey ku qabsanaysaa maanta haddaa diido barreey ku qabsanaysaa ilaahay darti waxaa loola baxo waxaa laga yaabaa maanta waxaad bixiso ilaahay inuu jannadiisa kugu geeyo wixiisana kugu bar waxaagana kugu barakeeyo wabillaahi tawfiiq saas aanan ku codsanana waa mahadsantihin wariyayaasha iyo intii ka qabatay wariyayaashana waxaa ku codsanaya inay ku celceliyaan inay wax ka gurmadaan ummadda in loo gurmado wasaasad ku mahadsantihin wabillaahi tawfiiq waaga keen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle dowladda soomaaliya iyo ganacsada ku nool magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegay inay wadaan dadaalo wax loogu qabanayo dadkaasi dhibaataysan ee fatahaada webiga shabeelle dowladda federaalka soomaaliya ayaa ku dhawaaqday gargaar lacageed ee ugu qayb qaadanaysa gurmadka loo fidinayo dadka ee saameynta uu ku yeeshay daadadka ka dhashay fatahaada uu sameeyey webiga shabeelle wasiirka wasaaradda rafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda iyo dadka walaalahood ah ugu deeqayaan lacag dhan $500,000 taasi oo lagu talagalay in wax lagu qabto dadka ay fatahaaduhu sameeyeen wasiir maareeya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya ay mushaaraadkooda bishii oktoobar ugu deeqeen dadka soomaaliyeed ee fatahaaduhu uu saameeyey dowladda soomaaliya oo guddi heer saraa u magacowday ilaa 3 jeerna 2 maalmood ugu dambeysay baaq kasoo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu baaq kasoo saaray dadka soomaaliyeed ee uu ilaa hay-adaha dowladda ee baarlamaanka iyo xukuumadda ay ka mid yihiin ugu baaqay inay contribution bixiyaan sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu markii guddiga soo saarayna ka hadlay shalayna uu soo saaray statement cad oo dadka soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid walba oo gacan geysan karta ugu baaqaya inay gacan ka geystaan guddiguna uu saasoo kale golaha u yimid studiaha si life ah ummadda ula hadlay marka xaaladaas updateka isdaba jooga ahayd ee dowladda soomaaliya ay ugu gurmanaysay dadka dadka kale ee soomaaliyeed ee ganacsatale ee shacab le ee waxgarad leh iyo beesha caalamkana ay ugu baaqaysay in ay gargaar geeyaan meelaha dhibaatooyin ka taagan iyo dadka u gurmadaan taas baan wadnaa runtii dadku waxay u baahan yihiin taa kulayn dowladdu wixii karaankeeda way geysay inkastoo airportka beledweyn uu naga xidhnaa 2 maalmood waxaa nasiibi wanaaga inuu hadda dib u furmay oo galabta naloo sheegay in airportku furan yahay beri waxaa tegi doona wafdi ballaaran oo ay xubnaha guddiga iyo dad badan oo ka socda baarlamaanka soomaaliyeed ka socda dadka technicalka ah ee wasaaradaha ku shaqada leh ayaa beri tegi doona oo gargaar wada sidoo kale dowladdu waxay abaabushay beesha caalamka oo iyadana gargaar fiican dowladda qatar iyo dowladda turkiga iyo dowlado kale oo badan iyo hay-adaha caalamiga kulligood shaqay ka hayaan inkasta oo dhib dhacay oo dad dhintay qaabab kala duwan ay u dhinteen haddana ilaa hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo si wanaagsan u socda u gargaaridda dadka loo gargaarayo iyo arrimaha caafimaadka iyo marka ay dhammaato hadday dhammaato fatahaada inaan haddana impactiga dowladdu ay usii samayso mechanism wixii khasaaraha looga hortegayo marka shaqada gargaarka iyo gurmadku si fiican ayay u socotaa xogta lahayo si fiican ayay u samaysan tahay marka xaaladaasi meel fiican ayay maraysaa runtii waxaan u mahadcelinaynaa dadka soomaaliyeed
intii u gurmatay dadka walaalahooda dhibaateysan waxaanu aamaneynaa in dadaalka iyo wax ururinta ka socda deegaamo badan oo dalka oo ay ku jirto magaalada madaxda dalka ee Muqdisho oo ay ku jirto magaalada Gaalkacyo oo ay ku jirto magaalada Garoowe oo ay ku jiraan deegaamada Hargeysa iyo deegaamada Soomaaliland meelo badan oo dalka ah dadka Soomaaliyeed ay isu xilqaamayaan dadka walaalahooda ugu gurmanayaan aad iyo aad baan u aamaneynaa waanu ku dhiirigelinaynaa inay waxay hayaan la dhaqsada waayo shanta cashe soo socota ayaa ah maalmaha ugu daran maadaama dadku wixii ay haysteen ay already isticmaaleen laakiin dawladda iyo dadka Soomaaliyeed isku tashaday ay rabaan dadkan marka inay maalmaha soo socda gaaraan marka aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa maamulada iyo shacabka iyo ganacsatada iyo Soomaaliyeed dadaalkay wadaan iyo inay la dhaqsadaan oo u geeyaan dadka dhibaateysan gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo meelaha kale dalka ay fatahaadu ka jirto hawadu wali waa rooban tahay dowlad Soomaaliya ayaa lagu dhaliilaa inay ka gaabisay wax u qabashada dadka ku barakacay fatahaada oo ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka gaar ahaan magaalada Beledweyne oo 90% dadkii ku noolaa dibadda uga baxeen dadka kusoo rogmaday guryahooda iyo xaafadaha ay ku noolaayeen awgood dhinaca kalena shir ay soo qaban qaabiyeen rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo ay gogosha dhigtay shirkadda Hormuud ayna kasoo qayb galeen ganacsato iyo culimaauddiin ujeedadusuna ahayd in gurmashada dadka uu sameeyey fatahaada wabiga iyo roobkii ka dhacay halkaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdi Cali Gabeer oo shir gudoominaya kulanka ayaa marka hore uga taasay dadkii ku dhintay fatahaada waxa uuna cadeeyay in ganacsatadu ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gurmadka fatahaada si dadka loo badbaadiyo 640,000 oo doolar waxay ku jirtaa gacanta gudiga maanta alxamdulillaah ilaahay ka ajirsiiyo inta ku yaboday sida loo bixiyo markaan in yar taabto shirkadihii yaboahay Haas Petroleum waxay yabooday 55,000 oo doolar Adon Company waxay yaboheen 20,000 oo doolar Hormuud Foundation Hormuud waxay yaboheen 200,000 oo doolar Safa Group waxay yaboheen 100,000 oo doolar askam Safa Group Company waxay yaboheen 100,000 oo doolar 20,000 and Blue Sky waxay yaboheen 20,000 oo doolar and Al Habib waxay yaboheen 10,000 oo doolar gudiga gaadiidka waxay yaboheen 20,000 oo doolar SFC waxay yaboodeen 20,000 oo doolar Lineriska oo 4 shirkadood ah waxay yaboheen 20,000 oo doolar 80,000 oo doolar and Camel Force waxay yaboheen 30,000 oo doolar Al Arafat Al Arabiya waxay yaboodeen 10,000 oo doolar Beko waxay yaboheen 40,000 oo doolar IBS waxay yaboheen 15,000 oo doolar TJL waxay yaboodeen 10,000 oo doolar company magaciisa qariyeen waxa uu yaboahay 10,000 oo doolar dhinaca kale shirkan ayaa waxa ka hadlay qaar ka mid ah ganacsada iyo waliba culimaadooyinka Soomaaliyeed kuwaas oo dhamaantood tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan fatahaada loo baahan yahay in la garab istaago xaqiiqatan si rasmi ah u qaadatay oo hoggaanka ganacsatada aad iyo aad aan u mahadcelinaa dhibaatada ka dhacday gobolka Hiiraan oo runtii wax aan la fiirsan karin ah oo dad walaala ah oo ehel aanahay ku dhacday runtii waa uga mahadcelinaa shirkadda Hormuud Telecom taaniyan waxaan mar saddexaad u mahadcelinayaa ganacsatada qaybaha kale oo runtii ka jawaabay gogosha iyo baaqii loo jeediyay gurmadka fatahaada si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh ayay uga jawaabeen haddana waxa gacanta noogu jira waa $630 waxa naga dhiman waa 375,000 waxaana rajaynaynaa inaan labada suuq wixii ka dhiman inay ka yimaadeen wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ganacsatada uligood waxay ahaa jireen sida nabiga sallallahu calayhi wasalam xilligiisiba sida abubakar sidiq radiallahu canhu iyo sida cusmaan ibn cafaan iyo sayid cabdiraxmaan ibn cawf radiallahu canhum jamiican waxay caan ku ahaayeen ayagoo nabiga saaxiibadiisna ahaa sallallahu calayhi wasalam inay xoolahooda ay ku bixiyaan dhibaatada muslimiinta soo wajahda nabiguna si gaar ugu ducay jiray marka jannadna waa loogu bishaareeyey dadkooda ilaahay baa barakeeyey dalkii iyo dowladda islaamkana way xoojiyeen oo meel fiican ay soo gaarsiiyeen ganacsatada soomaalida maanta dowrkaas ayay qaadanayaan
وحلوقي هاي لأنت ذلك كان مدق لهين بعد فضل الله تعالى أيجا يا إلهي سبوق دقي ذلك كان سكون دولة لهين السوادك الصومالي على ذا إدحيالين يدباتوين أي ولقد نحتاجناين رجع أبور شقائي أبورين لليردي أقامت لهيد بشغل جليين دتك الصومالي دو كلا جو أنا يسرح سعودين حفيز كذا فرن جنسي إسقاسين أسمين عصرة سيدو كلا أنت وشركة سعودية كان عصدا مدرسة فريسية يا وحي كويا بوهن العيا جاريسة لح بقول يا أفرتن كون أو دولار لأن جارسين يا إلى هل مليون أو دولار وجهه هري وقدم بين تينا وحاس لاف قرتين إن لما جعاب جودي وحل صار عرمها جرمت ك جودي كان عياك كوان شن يتوه حمنات أو ككل يمين جن عصدا يعلم هذا الصومالية دا أرين تان يا وحي غيب كتهاي سيدي شعب كصومالية يقول لبعض تدا كويس توفت هذا وبيجا شبه ee ku nool gobolka Hiiraan loo badbaadin lahaa wili waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle qaybihii dambe ayaana ku guday jirnaa maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maal muruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa maal waga keen daawadiyal waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelo intiisa badan aan maanta ku soo qaadanay waxyeelada iyo gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaateysan fatahaada wabiga shabeelo ka geystay qaybna kamid ah gobolka Hiiraan shabeelada dhahay dhinaca kalena wabiga Jubba ayaa isna waxa uu fatahaad uu ka geystay qaybna kamid ah gobolada Jubbada hoose gedo iyo waliba qaybo kamid ah halka uu maro wabigaasi hadaba waan filayaa inaad daawateen warbixinadaasi la xariira qaabka shacabka Soomaaliyeed ugu qayb qaateen gurmadka walaalahooda ku dhibaateysan fatahaadahaas dawladda Soomaaliya ayaa idu waxay sheegtay in lacag ugu deeqayso guddi ayaa la magacaabay dhinaca kale ganacsada dhalinyarada iyo culimada Soomaaliyeed ayaa dhankooda iyagana waxa ay bilaabeen u gurmashada dadka ku dhibaateysan fatahaadaha wabiyada uu ka geystay deegaanada Imran gudahan intaas ayaan jecelnahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkeena dirada shabeelle شقيه إلا قرحي وامار